maansadan magaceeda waxa la yiraahdaa see you again mar kale waa inoo soo qowaalida maansadan english iyo somali way isugu jirtaa qisay ku timi qisaday ku timi hadaan si yar oo kooban idin kaga sheekeyo inaanu saaxiibannay baa inaan dhag la oo qurux badan buu doonay cadaadis badan xaggi faamiliga faamiligii bay xantu gaadhay markii xantu gaadhay bay dabeetana cadaadis badan uu kala kulmay xaggii faamiliga waxyaabaha ka mid ah ayuu kala kulmay waxaa ka mid ah inay islaantii inanta dhashay ay sahan dirtay tiraahdo ninkani wuxuu qaatay wuxuu ka shaqeeyay ha la soo ogaado oy dumar kale dabeetana sahan u dirto kadib markii xaalka sidaa ahaa xaggii kalena inantii leedahay odaygii ay dhalay lacag badan buu sugayaa iyadii ay sugaysa gaadhi iyo filla house guri weyn oo ballaaran ayuu dabeetana ii warramay markaasaan dabeetana maansada yaroo soomaaliya ingiriis